السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليال كسر وهذا موضوع عن إس حسوسين تاعه فأيدوين ككل الدون إن رش إنه إن أن إس لو ذاق إنه سوسو قد بن إنه سوء شعر إنه سدافسنا إنه كسوري ما إنه ولاليال إن هل كان يوحن ربا إن أن يكسو قد بيو فأيدو مهمة وأداو كسابسن همين كمركا هرودد عبسدا كسو وجهيس qofka cabsidu ay ka tanbadatay oo habeenkii markuu hurdo marka undhaha saa isku qabtaba bala soo hor imaanayso bala cayrsanayso asagoo dhan qarwayo argagaxayo laga yaabo mararka qaarkood shaygu ku hurday sariir ama joodare waxay doontaa ha noqotee ka dhacaya habeenkii soo toosaya haddii alug mararka qaarkood isagoo la garaacayo subaxii isku arkay xanuun iyo nabro iyo ju ku dhacday wax ku dhuftay inuusan garanayn cabsi nooc kastay tahayba hurdadaada dhexda hadday kusoo wajahdo dikrigaana waa qariso biidnillaah adoo khushuucsan oo ilaahay isku xiray baahidaadan rabbi uu muujinaya dacfiga ku haystana ilaahay u sheeganaya waayo ilaahay mooyaana cid kale waxba looma sheegto haddaad rabbigaa wax u sheegatid dhibaatada ku haysatana u sheegatid ilaahay waa kugu farxayaa wuuna kusoo dhaweynaya baynamaa bini aadanka haddaa wax u sheegatid iku nacayaan kaana fogaanaya waxaad haysataa alla qaniya degdegana iska daa rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam siduu yidhiba qofkiiniyuso ducada ku degdegin markii nebi maxamed la weydiiyey sidee ducada ugu degdegaynaa nebi maxamedo calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam ruuxin wuxuu leeyahay ilaahay baan baryo oo ilaahay baan baryo oo ilaahay baan baryo oo waxba ma arko waaba ku daalayba maya sidaa ha dhihin aduu addoon amran baa tahay ee waxa lagu sheegay inay waqti kasta wad ducada marka daawo waxay u tahay cabsida markaa hurudid kugu soo wajahaysa 10 jeer dikrigaan akhriso markaad seexanaysid jirkaadana marmari habeenkii markaad soo toostid mararka qaarkood cabsi ku soo toosiisana markaasna akhriso yacni xafid hurdada dhexdeeda haddaad soo baraarugtid oo soo toosta cabsida ay ku hayso akhriso markaad seexanaysana akhrisoodo jirkaada marsanaya min 10 jeer laa ilaaha illa allahu waxdahu laa shariika lah yuxyi wayumiit ويميت ويحيي وهو حي لا يموت لا إله إلا الله وحده لا شريك له وتوحيدك دميسترنا وإلهي كوش على إن لغو أمانا إلهي يحيي ويميت وحبا الدشاء وحبا النوريسا يعني وحربت سميسا ويسمين أكتهاي ويميت ويحيي إلهي وحربت أي الدشاء والله وحور ربه أيد لا وحور ربه ولي عندنا كلامات الشهر laakiin rabbi huwa xayun laa yamuut ilaahay ma dhimanayo dhimanashana uma horeyn manow dambayn doonto 10 jeer ducadan akhri laa ilaaha illa allahu waxdahu laa shariika lah yuxyi wayumiit wayumiit wayuxyi wahuwa xayun laa yamuut waa ducadaasi mawduucaas aan sheegnay ama meeshaas aan tilmaanay na ku saabsan nafteenna iyo walaalaheen ayaan ugu talagalnay in aynu la wadaagno si aynu noqono ummad dhisan jir ahaan naf ahaan nolol ahaan adduunya aakhirana wadada loo mara kala garanaya aad baad u mahadsantihiin fariintaydu inay soo gaartay waa filayaa baarakallahu fiikum.